سهل سعودتين ساكيتو لحي اللواتنكي بشي أكتوبر وحن نوفر ميكل فرقة فرقتني شنادة بارلمانكا سي رنتي سيهاب سبيلو في عن ونوغو سعود سيد عادي واحد مركي كالفرقة دم ماضي مدحوينها وحن ويدي سؤال حلدي بغانا بضانا رنتي ويصفنا وحي ربيني سؤالها ويديان سؤالها هي كسالي سنة تايد واحد كسالي سنة حقيقة ربطها هي ودنك كجبتها ووقض بيهي waxaan tusaaley maaratay wax kasta oo wadanka ka jira xaaladooda amni waxaan ka siyaasad dhaqan hadii ilaahay ku roonayo iyo bulsho intaba sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho shalay markaan halka dad ku dooranaynay qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yiraahdo uu yimid madaxweynuhuna kuwaas ka mid ahaa markaan dooranayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha su'aalihii aan weydiinay meesha madaxweynuhu uu si nadiif ah uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah xildhibaanada kale oo harsan uu ka dhageysan lahaa su'aalaha iyo aarada ay qabaan iyo fikirkooda wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaalah oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen wuxuu bilaabay inuu handado khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhexhanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiis oo kale laakiin dastuurkan ku hanjabaya haddii aan laydmo jawaabtana isaguu ka helayaa laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu waxumaana ma oranin nin oday oo saaxiibkayu ahaa waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su-aashaydii shaqsi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo waad u jeedeen si cara leh uu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khadbadiisa dhammaysto su-aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo ma yeelin waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay insha allah haddii aan laydmo annagu xildhibaana ahaan iyo bulsho ahaan maadaama aan nahay wakiilla bulsho dib baanu isugu noqonaynaa wixii tallaabaah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayn haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ammaanka wax laga qabtay gobollo badan la soo celiyey waxaasna wuxuu kama jiraa miyaalaada? Madaxweynaha wuxuu qabtay waa wixii loo doortay, wuxuusan qaban baa anagu weydiinayna iyo aarada dadku ay rabaan. Sida su-aashayda ka hadliseen waxaan weydiinayay waxyaalaha wadanka waa la socotaan kacdoonaa ka jira. waxa weeye tallaabada markaan insha allah waa in la soo socodsiinaynaa wixii dastuurku nafar ayaan qaadanaynaa. xildhibaana waxaa sheegtay amnigii puntland uu furan ka baxay puntlandkaan ku nool amniga ka jirta waatee puntland talada faran haddaa bugcad adigu meesha aa ku nooshahay uu ammaan ka jiro waxaan ka hadlaynaa puntland markaan ka hadlaynaa gebi ahaan waddanka oo dhan sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas-uulka ah qofka jooga meesha ugu dambaysa koonar ilaa koonar madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso xukuumadda laga baahan yahay annagana markii ilaalin weydo waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaa loo ka baahan yahay shalaan dooranay marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadanno hadduu dastuurka jabiyo. ma qurux badnayn madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa haddii su-aalo la weydiiyo ay weliba baarlamaankii oo matalay shacabka bulshada ah haddii su-aalo weydiiyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo inuu cadhoodo oo cararo maah meeshuna bakhaar may ahayn waa golihii baarlamaanka waa golo dastuuri ah saddex hay-adood baa dalka ka jira hay-adda fulinta hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeerdejinta xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto su-aalana madaxweynaha weydiiso halkan waxaan uga sheegayaa shacabweynaha reer puntland iyo ummadda soomaaliyeed madaxweynuhu markuu noo imanayay qori caaradii kuma iman cod buu ku yimi isagoo shacab uu soo galay baarlamaanka isagoo madaxweynaha buu noqon halkana qori caaradii laguma qabsanina waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsay maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayay oo maagayay oo waxaan jirniyo wax jiraba ka sheegayay madaxweynihiisa ka horreeyey madaxweyne maxamed cabdiweli cabdiweli maxaa calankaas ayuu ka sheegayay wuxuu rabay u odhanayay madaxweynuhu marnaba kamu joojin ololihiisii iyo hanjabaadiisiiba u dhagaysanayay doorashuu la galay madaxweynihi waa laga helay si sharaf iyo karaameliba ku wareejiyay marka waxaan leeyahay madaxweynaha dalka qori kumaad qabsan cod baad ku qabsatay golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd inaad u hanjabtina xaq uma leeyahay ka xildhibaan ahaan sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambeyn doonaaba kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliyay waa xeer ilaaliye dastuurkaanu dib u noqon doonaa wixii uu nafarayana waajibkaygan insha allah ka qaadan doona. madaxa xildhibaan waxaa jira hadalhayn sheegaysa in ay mooshin ay dabada ka riixsa dowladda federaalka uu jiro xataa
anigu kaama ogin haddaydaan idinku ogeyn idinkaa saxaafado meelba farta geliya haddaydaan taa war u hayno anigu mashiin jira ma hayno federaal mashiin wado ma hayno federaal xukuumaddu wado ma hayno mashiin ma hayno dee kaas idinku baa yaqaana bal farta noogu fiiqa meesha ka jira iyo halka laga soo abaabulay xaq bay u leeyahay shacabka inay maqlaan dhaliishan dowladda u jeedina waxaan u matelaynaaba waa dhaliil iyo toosin oon dhaliili karnaa haddii khaldihiin waa dhaliilaynaa laakiin shacabka u tuhmeen heesana u qaadi mayno laxan fiicanna u saari mayno laakiin waa dhaliilaynaa waxaanu kale ummadda tusaynaa iyo dadka aanu matelo waxaanu waajibaadka naga saara haddaama waxaad rabtaa inaanu marka bidcuno yimaado u qaadno noolow noolow u qaadi mayno hadduu noolow yahayna waa noolow hadduu khaldayna waa toosina laakiinse madaxweynuhu heshiis u sheegay inuu boosaaso ka soo galay ribootkii tiida kadib kulli ma idin weydiino ma keenin oo su-aalo kama idin keenin keliya warbaahinta unbaa mar kasta ka hadashaan oo kaa maagtaa taasoo maaha qori qori ku tuur laakiinse aydin weydiinna oo maxaanu weydiinaa sookii cararayba markaan sina su-aalaa weydiiya sookii naga carray maxaanu weydiinaa sidaad ogsoontihiin kala fadhigan waa kala fadhin dastuuriya baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda sidaad ogsoontihiin golayaasha waxay aada iyo aada ugu dhex socdeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahida oo jira runta waxaan aaminsannahay muddadii hadda xukuumaddaana jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ka akhriyay inay islahayn golo badan ayaa xildhibaano badan ayaa liisgareysanaa inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha waxaana isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriya runtii sida muuqata hadda madaxweynuhu isagaa waxa weye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaankii horeeyay su-aal weydiiyey xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriira haddii aanu la xisaabtamayno su-aalo weydiinayno adeega bulshada ku xariira ee dowladdu bixiso in uu naga jawaabo in uu naga qanciyo inuu waxa weeye dokument haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno caddaymihii maarata una tusiyo wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii waxa weeye waxa meesha fadhiyay oo shacabka ugu badnaad maqlaysan ridaya waxay ahayd golihii wasiirada golahana waa golo baarlamaan waa golo isla xisaabta golo lagu sacbiya maa shaqadii ummadda loo qabtay baa laga rabaa waxa weeye dhaliishoodii baa meeshaa lagu qarinayay madaxweynuhuna waa diiday inuu xisaabtamo inuu xukuumaddu waxa weeye ummadda transparentigii iyo wixii aan weydiin lahayn waata waxa weeye waxay ku qoran wixii aanu aragtay iyo aanu ka soo ururnay shacabka reer puntland iyo dhaliyihii dowladda ciddii sixi lahayd oo aanu u gudbin lahayn na waa madaxweynaha de wixii dhacayna waxay la tahay shacabka reer puntlandna waa daawanayeen idinkuna goobjoog baa ka ahday marka de golaha waxa weeye golaha shacabka iska leh annaguna xildhibaanadii shalay keensaday baa nahay muddul ninkii dhisay baa ka weyn baa la yidhi waxa weeye isla xisaabtanka cid allaalaya ciddii diida ee dastuurka wuxuu ka qabaan ku qaadeen waxaa laydinku eedeeyaa inaa marka hore madaxweynaha kululaysaan kadibna hadhow waa iska heshiisaan oo saa danta shacabka ka tagtaan ma isbedelaysaan berri mise sidatana u daba taagnaan doon baarlamaanka puntland waa ka duwan yahay baarlamaanadii hore anugu waxaan ahay nin shacab ah baan ahaan jiray muddo yar baan hadda baarlamaan ka tirsanahay wax allaalaya wixii xilligan shacabka aan jeclaa in la ii qabto baan doonayaa halkan intaan joogay inaan ka hirgeliyo oo adeega ummaddu ay gaadho dowladnimadu shaqayso kala dambaynta la hirgeliyo nin intuu meel iska fadhiisto maaragtay hadduu khudbad soo diyaariyo de anugu waxaan doonaa haddaan akhrin karaa puntland waa jannaan oran karaa iyadoo waxba ka jirin arrintaa ma qaadanayna waxaan doonaynaa itus oo itaabsi madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciyada dib ugu soo noqdo baarlamaankii uu fowdeeyey inuu dib ugu soo noqdo isagoo berita u soo rayso inuu dib u yimaado inuu xisaabtamo 2000 oo su-aalood baan weydiinnaa hataa 10 su'aalood maa waa inuu u fadhiyaa nogana jawaaba haddii taa la waayo wixii ka yimaada hadda mas-uuliyaddiisi uu dayacay weeye annaguna waxa go-aan ka duwan baanu qaadan doonnaa maxaa yeele xil baa naga saaran dalka shalan annagaa u dhiibnay mas-uuliyadda maanta waxaad og tihiin inuu ahaa kalfadhigii 54aad ee golaha baarlamaanka puntland oo ah wax dastuuri ah waxa dastuuri ah fadhiga madaxweynuhu ka soo qaybgelayo oo uu furayo xidhayana oo uu furayo waxa dastuuri ah oo dastuurkeennu qabaa xeer hoosaadkuna qabaa baarlamaanku inay madaxweynaha su-aalo ku horweydiin karaan kalfadhiga furitaankiisa markuu dhammaysto khudbaddiisa waxaa kaloo yidhi xeer hoosaadka baarlamaanka ku qoran ama dastuurkeenna ku qoran in madaxweynaha marka uu khudbadeeyo kadib loo yeedhan karo oo su-aalo la weydiin karo waxaad meesha ka dareemayseen maanta xildhibaankii weydiiyey su-aalaha xaq buu u lahaa inuu weydiiyo waana dastuuri xaq baan u lahaa anigu inaan weydiiyo madaxweynaha dastuuri waana diyaarsanaayeen xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabadkii uu qabtay wixii uu kaga jawaabi lahaa
in la weydiiyo bay muhiimad u ahayd madaxweynuhu runtii khudbad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabana isu ka khudbadeeyey laakiin waxaa la rabay su'aalaha ka imanaya su'aalaha inuu si sharaf leh si madaxweynenimo ah si mas-uuliyadnimo ah inuu madaxweynuhu uga warramo waad arkayseen shacabkuna waa bidhaaminayeen ama way eegayeen ama way arkayeen wixii ka dhacay meesha ma ahayn madaxweynuhu inuu xildhibaanada u hanjabo uma hanjabin hal xildhibaan xildhibaan awl madaxweynuhu ma hanjabo wuxuu hanjabay lix iyo lixdan xildhibaan ayuu ugu hanjabay oo golaha baarlamaanka dhexdiisa uga hanjabay taasna xaq maaha in sha allahu tacaala dastuurkaana anaga iyo madaxweynaha madaxweynaha anagaa dooranay madaxweynihii dalka weeye ma aha madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweyneyaal buu la tartamay isaga ilaahay subxana wa tacaala guushii siiyey waxaa la rabay marka madaxweynuhu sidii wax u dhaliili jiray markuu sidii xildhibaankii ugu horreeyay ka hadlayey sidii wax u dhaliili jiray ayaa loo dhaliilaya hadduu wax qabtana waa la ammaanaya madaxweynaha marka maaha madaxweynuhu inuu dulqaad badan ummadda u yeesho shacabkiisa u yeesho baarlamaankiisa u yeesho ayaa loo baahnaa qaad dareemay insha allahu tacaala waxaan ku garaqsan doonaa ama ku wada hadli doonaa dastuurkeenu waxa uu ka qabo waxay ka dhigan tahay dastuurka madaxweynuhu inuu jibiyo golaha loogama baahnaa inuu madaxweynuhu ka kaco iyadan guddoomiye baarlamaanka u ogolo xeerkiisa waxa wey banaanka in loo tuuro amaadsanta ay asalaamu calaykum